Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And since salami daman and mubda'an manta inuk saqayb galni mayna inuk saqayb galni manta and doorashadii oo Jubbaland oo ninkii hirsinta oo hal bil oo namay aragni in dhibaato yaal badan daba dareeran oo dhankayna ee shanta shambara ahan horta asin sheego magayga anigoo ees magayga Soomaali Hassan Mahad Nguulu Mparanganya mar labaad meesin sheegay anigoo ee gudoomiyaha baarlamaanka shanta shambara marka maanta meesa istaagne meelan ina adeyno doorashada Jubbaland in yaani arqaladeed nin kale jirto dhankayna oo shambara ahaan meeqa sana doorasho ka dhigayti Jubbaland nani arqaladeeyay maanta ma jecelno inaan arqaladeeyo guddigii maanta la asaasina oo guddigii hore le'e aati aadan dhaleecoyne dhaliil weyn baa guddigaas ka qabne in nanan ku bedelo guddigaas nambar labo may un baahayna Jubbaland ahaan haddii ana shanta shambara mal ninka aqoonsiyo waa in ninka aqoonsido aati aadan ku baahayna haddii ana unuga reer shambaro oo degaaso Jubbaland may un baahayna in si toosna ninka ugu yaani ninka aqoonsido may soo jireenka Jubbaland ya ene anaga inti kale dhangnaba wal unku abuurna Jubbaland leway odayaalkayne iyo anagaba may UNCR hayn ina dadki unuka abuurno Jubbaland unu abuurni alhaasradina sagaashan iyo koodi ama sagaashanka dibki kadi unusan ku baxni baraka awgeed haddana Jubbaland nin kasto iska seedi oo asaga ba an lahayn mayni le anaga Jubbaland anaga iskale marka taasna may sheenase dhibaato weyn taas may sheenase dhibaato weyn dhulkaas dhul yani shambaro way dadkii kale is degayno shambarna walla ugu way mar kale anaga adeyn doognay in dadkii nala degayno Jubbaland laakiin hadda may sheegana Jubbaland in ka qiyaamay qiyaamaysiina in ka qiyaamay dadkini qiyaamayna kulay laslu wada ugu iidoo yani mis la wada fadhay doono daw Jubbaland anaga hadda nahay shambara waa in dhibaatadii hadda yani Jubbaland oo la asaasoo taas mad beelano maaha dhibaato kale way guddi bala sameysidii oo yani la leeyo yani guddigaasa yani doorashada iyaga qayb yaayeen dadkaas mar hore banin qaybi waayeen haqayna si waayeen doorashadaas dadkaasay to hadda guddiga la ka dhigi aad iyo aad dhalinyarane guddigaas waa in ninku bedela haddaan nahay inuu reer shanta shambara Jubbooyinka degan waayay dad oo yaani soo jireen ee la yaqaano baanahay anaga haddaan nahay niman Soomaaliyeed oo Jubbaland degan oo idaasna nahay oo shambaro la yiraado walaalayaal waan idin leenahay dad jirto xaq jiro haqayna waa in la duufin oo in la soo saara intaas waxa ugu baaqi hay juma qurma ka dhaysa AAU dawladda federaalka ayaa ugu baaqi hay in ay haqayna in soo saaran hadaan nahay inuu Jubbaland hadaan nahay Jubbaland haqayna in la soo saaro shanta shambar hadaan u nahay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ani magacayga waxa way Abdi Jeelani Salama li yaqaano suldaaga ame oo suldaan u yahay shanta shambara waxaan salaami hayaa dhammaan dadweynaha ku nool Soomaaliya dawladda federaalka ninka madaxweynaha ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo dawladda oo ka mid ah wasiirada xilwaanta iyo ciidamada dhammaan waa salaamay anigoo ah suldaan Abdi Salama ku dhashay Soomaaliya tuulada Kamatiire haddana waxaan codsi ugu dirihayaa dawladdeenaga in anaga u heesayno anagoo nahay shambara jubbada hoose iyo jubbada dhexe dhammaan waxaan rabnaa dawladdan inaan lagu garto oo sidii xaqeenaga oo si cadna lagu siiyo beerahayna wax kasta dhismahayna wax kasta waxbarashadeena inaan la xaqmeeyo ulmaawadiinkayna xaqiisa inuu qaato
waxaan rabnaa dadweynaha macluul iyo gaajada in oo beerahooda si wanaagsan ay u beertaan oo si loo aqoonsado dadka u dhib badan meesha degan. Walaaliyaalow, waxaan idin leenahay wanaaga aad iyo aada u fiican. Qofka asag keligiisu inuu oo macnaha oo wanaag uu sameeyo oo wanaag samaysta ma aha, hoy la'aan baa jirto, waxbarasho la'aan baa jirto. Inaa lis aqoonsado annagoo oo aflagaada aanaga ahayn oo walaal ahaan u hadlihayno Jubbaland, waxaan rabnaa dadka meesha joogo inaa xaqooda la wada siiyo. Haddii nahay muslimiinta oo dhan inay isfahantaa la rabaa. Walaaliyaalow, xaqa hala kala sooco. Waan is ognahay in anaga meesha degneen dadka meesha oo dad hadda oo manaha oo dad hadda imaaday oo kuwti yahay manaha arkii ilaa lixdameykii ilaa lixdani shantii ilaa hadda waxaa waay annaga wax xaq aan haysano ma jiro. Hadda waxaan rabnaa in oo doorashadan aan ka qayb qalna xaqayna nin kasta sidii wax u qaadanaya in naloo siiyo. Aad baan idin salaamay anoo aflagaadu ku hadlin oo haqayga raadsanihayo. Walaaliyaalow, waa mahadsantihiin, waana mahadsan tahay Cabdulaahi madaxweynow iyo wixiiba ah qurumaha jamacadda u dhexayso oo all. Waxaan rabay inaan lagu soo dhoweeyo meesha oo Jubbaland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan dadweynaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ka nool ilaa inta maamul goboleedyada ah. Dhammaan waa idin salaamay. Anigu ah magaceyga Xasan Abuu Xasan, loo yaqaano madaxtaag maasha allah. Waxaan meeshan ka hadli rabaa xaqeeni oo la duufsaday oo naga maqan oo si gardara ah oo lagu kala qaybinhayo doorashada soo socota. Lambarka koowaad, halkan waxaa ka salaamihayaa dowladda federaalka ee hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad iyo aad baan kuu salaamnay annagoo nahay beelaha ee reer Shambara. Waxaa halkan ka salaamihaa intii maamul goboleed ah oo dhisan si sharaf iyo kalgacalna lagu dhisay. Gaasi ahaana waxaa ka salaamayaa maamulka ka dhisan ee Jubbooyinkan, Jubbada Hoose ama Jubbaland, maamulka ka dhisan. Haddana ay socoto doorasho oo dadweynaha ay u dhaheeyaan, sababtoo ah meeshaas annaga aad iyo aadan ugu dulmagnahay, aad iyo aadba ugu dulmagnahay. Marka dulunkaasna waxaa keenay odayaasha maamulada soo xulaya ama baarlamaanka soo xulaya. Ma sidan deegaanka ma lagu xulihayaa? Ma qofkii la arko ma la soo dejinhayaa? Taas waa fahmi waynay, meel aan u raasanaa waynay. Waxaan ku codsanayaa odayaasha beelaha Jubbaland ay degaan, sida Gedo gobolka Jubbada dhexe, Jubbada Hoose, Raaskiyambooni ay degaan, waa in laga qaybiyaa baarlamaanka lagu soo hula. Beelasha deegaanka waa in lagu soo hula. Waxa way xaqa nin walba xaqeysna waa in ka hela, sababtee annaga reer Shambara haddaanu nahay xaqeena ka maqan, meesha xaqeena ka maqan. Odayaasha beelaha dega sida odayaasha Gedo, sida odayaasha Raaskiyambooni, ila kuwa Jubbaland oo Jubbada Hoose, Jubbada dhexe oo annaga aanu nahay oo beelaha Shambare aanu nahay, waxaan dhihi karnaa xaqeena ka maqan. Baarlamaanka Jubbaland maanta la soo dhisi doono, ha lagu soo hulo. Annagoo u wada dhagnahay, ha lagu soo hulo, waayo meeshaas waxaa ka socda qalad aad iyo aad oo u ballaaran. Sababtoo ah qof mithaali karo ma jiro, laakiin annaga waxaana loo keenay annagoo nahay beelaha Shambare. Qof annagana mithaalayo ayaana loo keenay oo aanu naqaanin, meeshi ka yimaaday aan sheegi karin, oo leeyahay aniga reer Hebel baa ahaa, jireeran ahaa, jireer yaa loogu toosaya? Ama ma Soomaali weyna Jubbaland loo kala qaybinahayaa? Ma kuwa deegaanka loo kala qaybinahayaa? Yaa loo kala qaybinahayaa? Ma naqaano meesha ay laga keenay? Ninkii maamul meesha oo u soo istaagaba waxa noo keenaya dad annagana mithaalayo oo leeyahay reer Shambaran ahay. Annagana ma ogno, nalama tashanin, wax aan ka ognahayna ma jiro. Marka kaasa na soo mithaale, waxaa leh xildhibaan ba aha, hal baan u dhiibnay, wasiir ba ahay, hal baan u dhiibnay,
تاس أنغا واقصو هرجنا واقصو هرجنا مت أن يلين أن ماها هدي الدولة الفدرال كحق أي واحد أوقعيبي نيسو أنغا بيرة هشمبرة حق أنا ربنا مت أن دب أقولاونه أن ما هدي مامول جبلان لغوتني سايو وايو أنغا حق أنا ربنا رير شمبرة هدانا بيرة هشمبرة حق أنا ربنا هل دي وانا ده لغو مسؤولي كرو نين يري أنا جرير ويري لغو مسؤولي كرو وا إلا لتشدا بيرة هشمبرة سدا سلامة قدومي ياشا وديشا وإن للا تشدا إدي ألسو تشتو ودد جرروين ميلا هستاغن إنو إرادو جرروين أن أحي أمو حيوال بان أحي إنو لسو تشدو حدي لسو استاجيو وها أقوالان دولادا فدرالكا كوا مامول قواليديادا أيغا أقوالان أناغا يلي مينو دوني مينو إت أناغا نمثال دوني مينو حدي استاست هاي أو إثمثال أو جرتو وايو حدي أو سومالي لان لغوي مادو بودلان لغوي مادو هم سالان جبلان هم سالان بلا هدغان دتكس او كوركا يمان هم سالان انغا سيدي ات وديدن ايان وديدني هدي اد ميش كاسو هوشان انغا ان كوجيرين مت اخريسانينو اما ايدن كقادانينا ماها انغا وهان كحدلايا ماغا بلا هشمبر ان اهي غدوميا كي هغنكا غود بلا هشمبر ايان اهي مودان حسن ابو حسن وهانو كودشاي بيش كلانج ايان كودشاي دغمدا جليب حقيني ومقيه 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 وانا واوسو تاغنهي واوسو تاغنهي اتن مثالي كرتو مجرو ات انغو رير شمبرا بيلها او سلطامدينا اوغاسدينا مامول كينا او لا اركن اتن مثالي كرتو مجرو حدي جوبلان اودياش اي جد جوغان حدي راسكيامبوني جوغان حدي دوبلي جوغان حدي كسمايه جوغان حدي كسماي يو دولكا اي كو ودا جيران اتن مثالي كرتو انغا مجرتو مجرتو وان دين لي وادين الا لا كلمو مامول كبيلها شمبرا سدا سلطامدا odiyasha ugaasada gadoomiyayaasha waa in la kulma dawladda federaalka baag waxaan u direyna anaga it anaga ni misali karto male it dadka xamar joogan nama misali karaan ayago oo suldaamadooda adduunku ay heeg lagu arkin nana misali karo ma ogolno waan diidnay fadlan fadlan wax idinku asanayna maamulka jubaland ee dawladda federaalka hoggaaminaya ee maxamed abdullahi farmaajo waxaan idin ka codsanayna anagoo nala arkin beelaha shambara haqeenin aan haqa oo beelaha shambara aano loo soo dhiibin ama ayagu ku jiraan la kala qaybinin anaga dooni mayno ergadaas anaga qaadan mayno idda leedahay hebel baan misale hebel baan aha ma jirto wasalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa billahi tawfiq assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh anigo ah abdurrahman ibrahim kamis oo unku magad erya jamalo oo ka dhaladi kobon tuulada kobon ka dhaladi beeshi kobon ka dhaladi oo jubada hoose hakban leya kusokori meeshi la in ka dhali way hadina may aragoyne jubada hoose ina dad oo un an ahayn ni mitiloe taas ma aragane qaladan aragane dadkiis isla deginna oo jubada hoose iska saane uno dadkii dhan iska saane wahi jubada hoose degaw iska saane uno dadkii nili degaw uno oo isla deginna iska saane ina oo qaladaadkina ninka dhaafo oo boobkina ninka dhaafo oo si islaan lima walaal lima ina sheeki ina oo lakshal goosido way si walaal lima ina sheeki lakshal goosido way taas min arage kismaayo hadii boobka dareere kismaayo hadii boobinka dareere boobkaasi may nagadi ina oo dib oo maana ku kooyo maana dib wiin ku kooye taasna an diine dib an diine dib an diine maywa hadii oo dibki hadii la badiyo badade hadii la yaraay yaraaysime taas in taas ku bahi may nagadi federaalkan nagadi kisalami farmajo bogol tumen afarti quraanka karinki kin kasalami qeyre bogol tumen afarti quraanka karinki kin kasalami ay sin iyo wahi oo hiwilaan ay iyo wahi kulli sin salami salaan kadib malahweyne farmajo wal kasto unu adiko sugoyne wal kasto unu adiko sugoyne adi iyo kere wal kasto isin sin ku sugoyne inna unu haguugtano oo banaanki sanin dhigtona haguugtano sanin saartona inna oo unu wal kasto isin heginka halno
inta sinku tuugane islaannimada dijirte walaalnimada dijirte hadis gidiin isna diintana boqol toban afar tii halka iska diin ana si halaas diinti falije maysinku tuugan in haguugtano in banaanka sanin dhigtoona haguugtano banaan sanin dhiga madaxweyne maxamed farmaajo iyo hasan keere raisul wasaarahi maysinku tuugan in haguugtano banaanka sanin dhigtoona sidii walaan shal goosida in shanti shambara ka jiraato shanti shambara odayaal qabte shanti shambara dhalinyare qabte shanti shambara dad oo macna oo yeyer qabeena oo barbar ayena waxa way dadke yeyerki wal malanshe karo ilaakiin shanti jambar odayaalki in la ila hariiro hala ila hariiro wahi diyow iyo wahi qaladaad diyow wahi hun wal hun diyow iyo sahayna hadii wal hun ay hunya dhaayna hadii faylanya faylanya dhaayna inana la ila hariiro odayaalki shanti jambara in oo arintiyo arintin intaas kalamato ununa untun janjabinna jubada hoose un janjabinna wadankano way wadanki ka dalani way madhaafano manadhaafano manadhaafto doognoonu hadii unu jubada hoose unu deginna kismayo doorishadiye si hurra ka dhido si islaanima ka dhido si wanaaka ka dhido hadii si wanaaka ka dhine manadhaaf doogno ka daba jiraadane illa oo safaylan ka dhido unu ka daba jiraadane Hassan Usman Abdi Ali da wa besh harawn wa ku dhashi jilib degmada jilib marka umrugayna ma yara waxaan jira 70 iyo 5 sano jira waaqi Soomaaliya toosay hadag jiidki ka jiraay jilib yak jiidi aan hadag galanta aan in ka jiidi way nimb deegan alle nimb deegan shay ha ilaalisoo ninki madaxweyne ee madaxweynimadaas una baad ee ogoonsan way meel kasta ku kooyo ki gobol roogo baad ee ogoonsan way laakiin ki gobol roogo ki li roogi geef hasiyo geef us an hag lahay hasiyo hagjay maayen dad binaanka ku kooya ka safe markii onagato an mayang man araga utas aniga may li dhe Hassan Usman Abdi jereer weyn maal shambara sultanka win illa bari waqoy illa baadi kismaaya wihi jereer roog dhon ya sultangiyan shiidle shibeel makana gasara gawaawi intaas kuli eelay dhon aan baadi ngey way sultan ya ayni nin ku roog sinay unana dirfaane dadki dhego galaane hasna may sheena se wal diintu la ka baayo gaale isla nagada u dadka dhomb halno dhaafo ninki meel alle meeli maamulka markaas oo yaalo unan geebalan halna siyo geebtay hadina nin siyaan iskida dhigo wa kooya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh